شرطي هوتيل كان عادي ما عن وديك على باقلان وبابا عطوشر وزير كده دميسكا هاوائي كالك عصتا هوتيل كان كده جناعي مقالة نيروبي عاصمة ودك كينيا واي وعرقيسا وهوتيل 5 استارا جيفكا وفي اي بي عدا سوكا عدا وضيال بسم الله وصود دقيا وعرقيسا ليرر كان سرير تكو دقا ميل كالما كهيلي سيد sidoo kale inta waxa ku jirna marka qolkayga jiifka VIP ga ee dikala backline ayaa ku jirna armaajadii waa arkaysa oo waa armaajo aad iyo aad u diyaarsan markaaga inta gishaneysa suuligi waa kuleysada inta laga daara leerkii kale oo suuligi waa kaase leelen ayaa halka yaalo qaanad yariis oo soo kale intana faranjeerna ah waa taa ku taala sariirtii waa taa arkaysa miraayada marka la soo qubeysto la isku daylaa waata waa u jeeda shukumaankan waa shukumaanki la isku tirtiray cagasaar ayaa la arkaysa sidoo kale inta waa meeshii casriga iyo sidoo kale fadhiga iyo xitaa hadii aad rabto aad ku qaday karto sidoo kale qaybtan waa qaybta hadii ay marti ku imaado aad ku qaabili lahayd waa u jeeda aad u diyaarsan tahay dikala hadda marka asxaabtu waxa fadhiya qaybtii fadhiga sida arkayso oo martida lagu soo dhaweeyay hotelka waa Dikala Backline oo laga yeeray furay magaalada Nairobi caasimadda wadanka Kenya miiskan asxaabtaada biyaha kafeega wax walba u saareysa leera xaga ku yaalo waa arkayso oo hadaarab shidaneeso telefishkii waa kaas waa u jeeda hadda waxa socoto xaflad gaaban oo waa arkayso meesha aan fadhiyo sida ay u qurux badan tahay design-keeda خانات جاون ميسا حق كلاسيا واركيسا مركا هوتيل كان و هوتيل 5 ستار او دمان شعب كالصومالي يقف والبا او ودك نيروبي ايمانا يلوغو سو دبينيو ان صومالي اجانب ايا كشاقيسو عدي ادوني سين هوتيل كالوغو سو دبيو جيف و اركيسي سيدا ان او هردي عادي ماهن انا خيرو دا صحابي هرددا و اي بحيسلي وحا و اوغاواي حيلي اوواغ بريمو فانتن مركا هوتيل كا و هوتيل casri ah dikala hotel backline ayuu ku yaala dhamaan dadka daneenay way la soo xiriiri karaan madaxda shacabka ganacsatada lamaanayaasha qof walba oo hotelkan rabo inuu ku dalxiiso inuu cuno ka soo doonto inuu ku jabi degan ku qaato waa arkayso waa hotelka kamid ah hoteelada ugu shidan Nairobi maanta caadi maan waa baba atooshare oo hotel aad u kala kacsa joogo waa kaca inta waa arkaysan waa meeshii balkoonka banaanka ahay oo daahmana ku yaalo hadda waa furay hadaa rabta banaanka inta ka daawanaysa waa u jeeda jabi degan waaye xitaa dhirtiya lagu beere hadaa rabta waa iska xireysa asagoo xiran ayaa daawanaysa hadaa rabta daahana ku aadine hadaa rabta saana u fadhiisane waa meel aad iyo aad u diyaarsan waa anaa yaaban caadi maahan markana ma macaamiisha daneynayso dikala hotel oo ku yaala backline waxaan leenahay soo dhabaada ku soo dhabaada gacmo furan ku soo dhabaada qalbi furan ku soo dhabaada soo dhabeyntii ugu sareysay oo lagu sameynayo quruxda caadi ma aha aniga yaan kaaga sheekeynin adiga imaan indhahaada ayaa ku macalin noqonayo ishaada ayaadna ku arkaysa sida lagu soo dhabeyn doono marka waa baba atooshar oo idin leh soo booqo hotelka Dikala Backline
عيرو طبان دولار إلك هذا وقيمه أجبنا أو أيكو سمينيسا حرنت صفك هيلتي سنتر أو كتالة دقمدة حمر ججب وان اوغها انا دوني سئين اد الكها دا حيرتو بل سقرشك بلان اد كعرا ريسو ادبا حرون تصفك هيرتي سنتر واحا اي كوفو دودين سئين اد كو حيرتو طبان دولار او كالي الكها دا مدهال بل اه اي سعوني سا قيمة لمسان ادبا كفا اديسو او غار حرون تصفك هيرتي سنتر او كتالة دقمدة حمر ججب غار اهان كسوهرجيت كدقمدة امان ما عاميش دانينيا ان اي الكها حيرتان كليا وحا كبحيسا 12 دولار او نمبر كات اخترك الكا هذا كحيرو 12 دولار او تك صفك هيلتي سنتر اما لحرير لمبرادة شاشة دكاقة مغضة بلانتين او 12 دولار كحيرو الكا هذا او غار صفك هيلتي سنتر حمر ججب ايكو تالا.